qaar ka mid ah haweenka gobolka Sanaag ayaa waxay ku baaqeen inay helaan saamigii siyaasadda ee haweenka, waxaana ay sheegeen inay tahay muhiim in labada aqal ee baarlamaanka ay haweenku door muhiima ku yeeshaan, iyadoo haweenku ay sheegeen in matalaadda siyaasadda ee labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya haweenku ay kaalin muhiima ku leeyihiin, isla markaasina odayaasha dhaqanka iyo weliba guddiyada arrimahaasi ka shaqeynaya ay ilgaara ku eegaan haweenka oo ay ka qayb qaataan hannaankoodii siyaasiga ahaa iyo doorkii haweenku ay ku lahaayeen labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo maalmahan uu socdo qorshaha ololaha markaasi xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya oo la dooranayo bilaha soo socda, ayaa waxaa socota qabanqaabo xooggan oo la xiriirta soo xulashada baarlamaanka mateli doona sanooyinka soo socda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo haweenku ay naawilayaan inay ku yeeshaan kaalin muhiima oo ay kaga qayb qaataan horumarka dalka iyo matalaadda siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa waxay sheegeen haweenka gobolka Sanaag oo markaasi ku hadlayay magaca haweenka Soomaaliyeed inay tahay muhiim in kaalintaasi ay helaan. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka oo Kalsan TV kala hadlay arrimaha siyaasadda haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin. Soomaali weynta waa salaamayaa meel kasta idil ahaan wada joogto. Waxaanu leenahay guddida doorashada iyo aqalka sare annagoo haweenka Soomaali weynta ah, weliba si gaara gobolka Sanaag, waxaanu naqoondada in laga qaybgeliyo. Waxaan ku dhahday waxaanu leenahay hal door baanu leenahay, hal doorkayga lana siiyo haddana inay gobolka Sanaag weliba saasoo aanu ku xildhibaanada qayb tirsanayno sida Safiya Daahir Awaare, oo aanu rumno in xildhibaankaas lanooga qaybgeliyo. Aad iyo aad waa ku taageeraynaa haweenka gobolka Sanaag jooga ama Soomaalidana, waxaanu leenahay aad iyo aad in gabadha loo taageera rabnaa. Dhammaan waxaanu leenahay in la tixgeliyo rabnaa aqalka sare laga tixgeliyo haweenka Soomaaliyeed ilana tixgeliyo siyaasadda maxaan ku dhahday lanaga qabgeliyo. Annagoo ah haweenka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in nalaka qaybgeliyo haldoorkii aanu ku lahayn dowladda aqalka sare iyo aqalka hooseba. Meel kasta joogaan waa isku mid in siyaasaddan laga qaybgeliyo odayaal dhaqameedka guddida doorashada. Waxaan rabnaa deena halka doorka aanu ku lahayn laka siiyo haweenka Soomaaliyeed. Dhammaan baan ugu baaqaynaa dowladda. Dumarku waxay door muhiima ka qaadan karaan in qorshaha dowladnimo iyo weliba door weyn oo ay ku leeyihiin horumarka mustaqbalka dalka, waxaana qorshaha dowladnimo iyo hannaanka geedi socodka guud ahaan haweenku ay ku leeyihiin door muhiima sida aan sheegnay, sida amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin danaha bulshada iyo haqabtirka baahiyahooda ayaa waxa uu noqonayaa door muhiima, iyadoo doorkaasi uu yahay mid shariif oo ay ku leeyihiin haweenku ayaa haddana waxay mudan yihiin in lagala qayb qaato ama la tashiga siyaasadda haweenka ee dalka uu yahay mid aada u muhiima si loo horumariyo doorka shariifka ah ee haweenku ay leeyihiin. Xamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.